السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. السلام يا خيارة الدمهاتين وولاك محمد عبدي مقال عسو مقال كنان عسو ما طوحين كغا هلينا سيدي لو كيت صدا طبكا اما لو حدا طبكا توح جرا دد بضان او بيتريقو كمعاه يهي او طبكو مركيبا كدعو اما لاحتان كدعو اما لغا يابا فاينو كدعو صدا بل سيمان تانيقو طبكو حقاق دعيدونا سيديو waxaad u baahan tahay application mobilkaada ku jira oo phone-ka dadka laga garaaco kaas ayuu bad u baahan tahay was kaas ani ma ka maarkay tuur original kaas un bad u baahan tahay oo mobil walba ku jira kaas oo ka dadka ka garaacta ama nambarada si loo isticmaalno oo wada taqaanin baan filayaa dhammaantiin waa soo furanaysa isagoo dhex gelaysa marka sidaa u soo furanno waxaad garaacaysaa xidid afar gees zero labat eed afar gees waxay noo soo saaray better status dabka gumkan wuxuu maray wakaalkaa ku sheegay 15 bildhada wakaan otriimka tan ku dhufta beterka uu istaminayaa oo dabka 15 halka iga mariyay arkii saas igu xidhayaa maanta 15 kaasan isticmaalaya ilaa caawintii ka gaadhiso 15 ka bidimo marka saas ayaa dabka ku xidhanaysaa waan filayaa walaalnaad mobaylkan ka heshay ama aad ka faa'iiday fadlan asxaabtaada maabladu ku xinyiin ee dabku ka dhaco markiiba la sii wadaag si ay uga faa'iidaystaan aad iyo aadna ay uga sii faa'iidaystaan oo dabkooda ay u xidhaan waan filayaa inaad wal muuqaalka heshaad iyo aad baan kugu mahadcelinayaa halkaa laakiin ugu sii dambeysa rojecti star baad kusii dhufanaysaa betriga saasuu kugu xirmayaa markaa waad ku mahadsantihiin dhammaantiin.